waraaqda magacaabista ee guddoonka labada aqal ee ka soo baxay wuxuu dhigayaa in ay u soo gudbiyaan fadhi wada jir ah ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka ay soo dhameystiraan xeerarka doorashooyinka qaranka oo uu saxiixay madaxweynaha guddiga sidii waraaqda ku cadeed waxay u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal 14 bishan gudoomiye Cabdi Xaashi 4 bisha gudoomiye Cabdi Xaashi iyo gudoomiye Mursal waxay gacanta ka saareen sharciyada ay soo dhameystireen guddiga annagoo kamid ahayn oo waxaan rabnaa meeshan inaan ka cadeeno sharciyada golaha shacabka hor yaala inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay aan soo dhameystirnay oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyay sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Soomaaliland haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir aqalka sare guddoonka aqalka sare waraaqdii ay soo saareen 28 February oo ay ahayd fadhi wada jir ah in la sameeyo mar kalena laga balamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa oo loo balamay 6 bish in aqalka uu furmo 27 bishana gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan labada aqal hortooda inta u dhaxaysana la dhameystiro sharciyada xirka doorashooyinka aqalka sare ma suurtagelin arrintii inuu qabto guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldareystay waxaa dhacday in aqalka golaha shacabka ay guda galaan sharciyadooda inay dhameystiraan maanta mar kale guddoonka aqalka sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada hor yaala golaha shacabka oo ay la mid tahay waraaqo dhawaanahan ka soo baxay xafiiska guddoonka aqalka sare sanatarada halkan taagan iyo kuwa maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xil saaray waxaan rabnaa meeshan inaan ka cadeeno shaqada golaha shacabka ka socota iyo xeerarka yaala oo ay sheegeen guddoonka aqalka sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn inaan cadeeno inay yihiin xeerarkii aan u soo gudbina labada aqal ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican waxaan cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed u cadeynaynaa inaysan jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqeynayay guddiga golaha shacabka labadii guddi oo la isku dhafay kala shaqeynayay hadana wax anagana gaf nagu ah aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jira ma ay jiraan laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa hasho haday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka daydaa wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn annaga xeerarkaas dadka ka soo shaqeeyanahay sanataradii ka soo shaqeeyanahay waxaan u cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo daneynaysa inaan xeerarkaas ay yihiin kuwa aan ka soo shaqeynay in la keeno golaha aqalka sare oo ayaguna gooridooda uga doodaan ay u ansixiyaan waa wax kale iyo wixii guddoonkii hadda waa waraaqda dheer oo ay soo direen waa arkayseen haddii la isku soo laabto oo guddoonkanaga muxuu ahaa loo keeno golaha anaguna ay uga doodaan waa meesheedii waqtigeeda laakiin hadda sida ay u socoto waa wixii anagu aan soo diyaarinay waa xeerarkan soo diyaarinay waa xeerarkii loogu talagalay doorashada dalkan ka dhacaysa inay ku maamulaan guddiga doorashooyinka qaranka ay madaxa bannaan annagana soo diyaarinay midaas markaan ka gudbo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo dalkan wuxuu soo maray dhibaato badan wuxuu soo maray burbur wuxuu soo maray wax aan maanta aan Ilaahay kaga magan galno waxaan soo jeedinaa oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaya ama siyaasi ha noqdo damac ku jiro kursi ama ha noqdo mid maxay ahayd kaleeto ama ha noqdo shacabka dhagaha loogu shubayo wax aan jirin dalkaanu horay buu u socday shalay dawladdii muxuu ahaa tan ka horeysay meel ay soo joogin iyo waxay qaban iyo wax muxuu ahaa ayna gaarin baa hadda hore loogu dhaqaaqay inaan gadaal u laabano ma rabno ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wax alla wixii dalkaas in gadaal loo celiyo ka shaqeynayo in laga soo wada horjeesto si guudna looga soo horjeesto si gaaran looga soo horjeesto waxaan rabnaa maanta ummaddan Soomaaliyeed waa markii laga soo tago maxaa la yiraahdaa dawladdii 60kii marka laga soo reebo sharci doorasho oo dalka ka hirgala oo la yiraahdo waxba lagu dooranayo markii ugu horeysay waa haddii la xataa si kale u yiraahdo intii burburka aan ka soo kabanay oo dawladda cagta ugu horeysay sharci doorasho oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixinayo leeyahay doorashada lagu dhaqaaqo
oo guddi madax bannaan oo doorasho uu ka shaqeynayo inuu ka shaqeeyana loogu talagalay waa sharcigan sharciga ugu horreeyay waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu sinataranahay waxaa soo baxday warqad ka guuraysa dariiqaas iyo broseeskaasu inuu horay u sii socdo oo odhanaysa waxaanu shaqayn mayaane talaha loo noqdo waa dhici kartaaba warqaddaasu hadday ku soo hagaagi lahayd markaanu hawshayadaan qabsanno guddiga doorashooyinku yimaadaan guddiga doorashooyinku warbixiyo maybe warqaddaasu halkaas inay tala ahaan ku soo hagaagi karaysay hadday sidaasu sida quma noqoto laakiin markii warqaddii hore naga soo baxday waxaad moodaa broseeskii socday oo guddoonkayagu wax ka guddoomiyey oo wax ka saxiixay warqaddaasi mid carqalad ku noqotay oo hor joogsatay broseeskii socday iyo hanaankii geediga loo ahaa meeshii loo socday baa warqaddaas u muuqatay waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed intaan hadda idhi inaan u sheego inaan guddoonka la wadaagay intaa markay dhacday guddoonkii ballanqaad ah waxaanu ku kala tagnay oo sinataro goobjoog u ahaayeen in labada aqal inay isla fadhiistaan ma yeelayno laakiin waxaanu ogollahay inaannu hawshii wax ka fududayno oo xeerarkii wax ka gudbinno oo sharcigii axsaabta wax ka gudbinno usan ugu daahina mid walba markii aqalka golaha shacabka uu ka yimaado annaguna aanu meel marino halkaa iyadoo joogta haddana waxaa soo baxay guddi wada tashigii aan aqalku isla ogayn oo isla meel marin wadaya yaa la soo saaray weli taladii iyo caqligii ahaa waa noo taagnaa in la meel marin karo nala soo marsiiyo xeerarkii iyo sharcigii golaha shacabka markay xeerarkii soo mareen oo ay bilaabeen inay soo gudbiyaan annagana ballantu ay noo ahayd mid walba maalintay gudbiyaan maalinta ku xigta inaan annaguna gudbinno inta ka doodno oggolaanno si aanaan ummadda soomaaliyeed waxay sugaysay carqalad aysan u gelin